maamulka Soomaaliland waxaan leenahay waligaa Soomaaliland ma aan noqon mana noqon doono waa munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ku nool magaalada Melbourne iyadoo ujeedaduna ay ahayd sidii loo taageeri lahaa dadka ka soo jeeda gobolada SSC ee colaadu ay ka socoto shan iyo toban sano ka hor ayay waxay xoog ku qabsadeen magaalada la yiraahdo Las Cannood iyo gobolka Soo shan iyo toban ka sano waxay dadka u sheegayeen adduunka in Soomaaliland waddan la yiraahdo laga wadaa aqbalay meesha oo food la sameeyey oo lagu raacsan yahay iyadana walaalayaal waa been dagaalkii iyo isku hortaagidii lagu bilaabay maalinka ilaa beriga waa soo magac walba loo bixiyey ama khaatuma dheh ama waqooyi bari dheh ama maxaa la yiraahdaa soolii sanaagii caynba SSC magaca doontu bixin magac bacno badan ma sameeyey waxa macnaha sameeyey waa maamul maamul in la sameeyo waxaana rabaa inaan la hadlo maamulka Puntland sidoo kale inuu taageero maamulkaasi soo socda insha allah mustaqbalka uu iman doona inay taageeraan oo gacanta siiyaan tolkay waxay yiraahdaan markii la yiraahdo war waad isku mid tihiin oo dhulbahantii uursan gal waa isleeyahay maad maamul wada dhisataan waxay yiraahdaan dhulbahantii is too fast gaariga 5 bay ku wadaan anigu maxaan iraahdaa warsangalugu waa too slow marka combination fiican bay keenaysaa markaan isku darsano 50-60 safe drive baan sameynaynaa caalankaas ama waxaad ku dartaan dooni shaaximan oo cadan u socota maakhir wuxuun maamulka waa wada dhisanaynaa balloon weeye hadduu ilaahay iraahdo maadaama lasacmada laga hadlayo waa in laga hadlaa midnimada soomaaliya maamulka muxuu ahaa soomaaliland waxa weeye waa ognahay soddon sano hadda dowlad ahaa anu hargeysana waa tagaa oo hadda last tomagsanoda laba goor baan tagay xamarna waa tagay marka meelo badan baa soomaaliya aan ka horay aan tagaa marka maamulka soomaaliland waxa badan u kordhay hadda soddon sano ay raadinayaan xorriyad ay goolisi taageen waxa badan u kordhay ma jiraan xataa madaxtooda ee degan yahay waa tii dowladdii maxaa saad bare ka tagtay ay maamulka degan yahay marka waxa badan uga kordhin marka waxa ay raadinayaan marka intaas hore ay raadinayeen waxa inta ay raadinayeen oo goosadii iyo waa goosana ay lahaayeen oo haddaan waxba lagu helin oo waxba laga faa'iidin oo dhakhaatiir fiican lagu helin waxbarasho fiican lagu helin maxay macno samaynaysaa dadka soomaaliyeed ama dadka reer SSC khaatumo waxa ay u barakacayaan midnimada soomaaliyeed iyo calanka buluuga dadka reer khaatumo waxay u dhaawacmayaan midnimada soomaaliyeed iyo calanka buluuga dadka reer khaatumo waxay u dhimanayaan midnimada soomaaliyeed iyo calanka buluuga waxaa sidoo kale halkan fariin looga diray madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud fariinteeda marka kooda u diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud dowladdiisii golaha baarlamaanka waa in fursad cajiib u haystaa waa inuu asoo cidna dulmin soomaalnimada raadiyaa walaalaheena kale ee waqooyiga ayaga naftigooda hadday wax tabanayeen wixii ay tabanayeen qaybo ka mid a ka dhacay Las Cannood maanta waxaan halkan kala hadlayaa maamulka Soomaaliland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Soomaaliland waxaan leenahay weligay Soomaaliland ma aan noqon mana noqon doono inta aan jira ee xusulkayga xabaalka sare gabar gabadheed naga nooshay wiil wiilkii naga nooli ma naqanayno Soomaaliland ee u sheega naftiina runta iskana dhaadhiciya namana khasbi kartaan namana waxaan qowadihii idinka xoog weynaaba na khasbi kari waaye please waa idin baryaynaa dad ehelaynu nahay waynu isdhalay walaalaynu nahay waa wada dhalanay naga daaya dhibaatada dhibaatadu kuma hayno dhulaad leedihiin ma haysano ingiriiskan baase nala daba socotaa hortii xageen joognaa anagu adnagu ogeydeen please na daaya waxaan kaloo kala hadlay halka madaxweynaha Soomaaliya khaatuma isteed waa inaad ictiraaftaa oo aad ogolaataa haddaadan ogolaan khasabaad ku ogolaansaa dhallinyaraa kacday revolution baa kacay madaxweyne waa inaad u fiirsataa xaaladooda ood eegtaa ee Las Cannood horohodaybahan awagamiilaha ee go'aankii la qaatay shacabkii gadohoodayo oo geridu ay hale heshay guryohoodu ahay guteen ee gantaalada lala dhacay goobihii wacnaa bihii allahayrkii gooho gurboodkii qaaxay intaasoo qaalalahaa sawayn wax lagaha qabtaa qaarkoodna waxay ugu baaqeen maamulka Soomaaliland inay isaga baxaan deegaamadaasi waxaan fariin u dirayaa
مدحوينها مصبيحي مصبيحي فضلا سيدة أذيقة أذو دي دي إن أعتكم من نقطة الصومالي وين عيال رارقة تمو أساسي أدي دينيين إن أعتكم من نقطان معمول كذا مركة فضلا تحقلي شخصيات قصب مجرم معمولكو أساسي ودولة أذيقنا دولة باتها مغالدة اللاس عانود أيا ولي حالة دودو آن ديگنين يدو ولي أي عيدة مدى أساسي يكوى الصومالي لان أي سكوهر فرديان دولت كمغالدة سي waxana garaadadu lagu amaanay talaabooyinka wanaagsan ee ay qaadeen iyagoo talada la wadaagay shacabka SSC garaadada SSC waxay muujiyeen masuuliyad weyn oo xilkasnimo ay ku jirto oo aqli uu ku jiro oo deganaani ay ku jirto oo ay dadkii ay masuulka ka ahaayeen ku maamuleen kuna dajiyeen sababtu waxa weeye إلا إسرحيا أو وح بدم باكو خرب ما لكن مركز النظام هبايسان أتسمى يسو دات كاغونا وحقاق ايان وانا كراعا ايان هقامين تأي هقامين ايان آدي آد بايقا العسي وانا كفر حسان هاي وانا كما هاتسان يهي سلام بان ميشا سيدين كسو قد بنا ايان أنا كديغان كصومالي أهان هدف كيغو حويا واقرب تاغان هاي بغول كيو بغول بركة سياسة الصومالي كيغاد دان وامد midaas waxa weeye in ummada Soomaaliyeed la isku hayo oo midnimada ummada Soomaaliyeed la xoojiyo qolana ayna qolo si dulmi ah ugu duulin maxaa walaalaheen loogu daawanaya dhibaatada laba qof oo Soomaaliyeed ba is haysta qofka khaldan waa inaad qabataa heelada sida diintu nafarteena waa sidaas hadaynu dhaha ka qarsano oo la kala gabado taasi waajib ma noqonaysa waajibkan la saaray waxa weeye inaanu kala qabano halka ka bilaabay inuu ku ekaan doono laascaanood laakiin deegaanadaas reer SSC oo dhan u gaari doono ee kana mid noqon doono deegaan kamida deegaanada Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed laga taago waxaan baqaniga u jeedinayaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya waxaan aad aan uga codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu arintaas laascaanood ka socoto uu ka warhayo dadka reer laascaanood waa dad Soomaaliya ma aha dad Soomaaliland ah waa inuu dadkiisa si aad iyo aad uga warhaya dumarka iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa heestii caan baxday ee soolay oo goobta laga shiday dareenkooda ku muujiyay waxaan halkan leeyahay walaalayaal thank you so much for showing us your support aad iyo aad baad ku maasantiin anaga waxaan u taaganahay oo hiilanahay waa calanka Soomaaliya calanka Soomaaliya aad iyo aad aad iyo aad iyo midnimada Soomaaliyeed waana munaasabadii ugu ballaarneed ee boqolaal Soomaaliya ay ka soo qayb galaan isla markaana ay taageeraan go'aamadii ay gaareen garaadada iyo gudida 33-da ee ku sugan magaalada Laascaanood Ibraahim Umar Baafe wararka Somali TV magaalada Melbourne dalka Australia